بوليس كصومالية أي واحد وفافهين كبحيي قرح مينو أو مانتا لا إكتي سمفليان ولا شيء ودن كتركيا كواسي أو أفور أقيبيني دت بركة عيالة أو كنا الحرب بركة عيالة أو كتلة ديجان ككريسبالي دولت كمجالد مقدشو أفيان كعيدن كبوليس كصومالية قاشان لعبد الفتاح عاد الحسن أو شر جرايد كقبتي حرونت تلس كبوليس كصومالية أي واحد وشيء إن وير كاسي لو أديك سدي إن قرح مينو إسلام مركان الله بك سدي سمفليان شو ليبا حل رمضان يجا أقيبيني aan afur una qaybinayay dad barakacayaala waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin ka siiyo dhacdada ka dhacday Garissa Valley oo maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha 4aad 2024ka abaar 12:22 daqiiqo ee duurkii waxa gaari ay siday niman samafalyaala لا يكتئ قرح مينو، أو دمان سما فلياشي يو ترجمان ذودي كوحي لوي. أرنتاس فلكاس قرآن وحموجنا يا، أما أوصاد المستر يا بلشدة الصومالية حدّق أي أوهايان عدو تويو أي أوهايان كوحا قواريتا أو ay tahay fariin ay u dilayaan umada Soomaaliyeed maanta ayagoo sooman saaimintii la afurinayay ragii afurinayay ee u soo gurmaday dhulka shay ugu yimid bin lagu waxyeeleeyo waa fariin loo diray bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxa waajibna waa inaan ka baraarugno argagixisada iyo waxyeeladeeda arinkana waa arin taabanaya umada Soomaaliyeed sababtoo ah umada Soomaaliyeed barmageedadeedii dadkii u soo gurmaday in meena la eegto waxayna tusinaysaa halka cadawtooyada ay ka joogan kooxaha qawaarijta Turkiga ahaayeen waa niman samafalyaala oo afurinayay qaxootiga ku sugnaa Garissa Valley niman lagu bartay samafalkana lagu yaqaanay ahaayeen ilaahay naxariis jana ka waraabiyo nimankaas Ramadaankaas goobta lagu beegsaday ma ahan dhaawac كوان ما هان وابوك ومدى صومالي سو جارتي وابوك مجا صومالي سو جاري وابوك بوشة صومالي سو جارتي وفرين لودري بوشة صومالية هوية دمانتي وتجدين افور اي لاسيو ينكي وكاني ماشي اسفوك افور كابين لوغو بك سادو غوب تاسي وحنون لكن وحنون ان لان هاي بوشة صومالية هي وجود بدون تاسي ودخسي ابدا فريمي qawaarid ugu yimid maxaa kaga jawaabi doontaa afyeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku dilay qof shacab ahaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen askarigaasi dilka u geystay qofka shacabka ahaa isla markaana uu wajihi doono cadaalada lana geyn doono maxkamad sida uu sheegay afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed 3 bisha 4aad 2024kii abaaro 12:15 galabnimo waxa eedaysane داود بشير علو او كو دلي موادين صوماليه دو فدييي كورسي بالبيري ايغا كا ايغا كا عما انا كاسو هوري او كو دلي مرحوم كلا دلي نوا سعيد عبد موسى وا ايادنا وا عرين كلا فولحون ان موادين صوماليه موادين كاسو هوري رمضان او دلي كورسي ايادن كا بوليس كا صوماليه دو كو قولستين غانتا كو صور ديگان afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay lug dhawaan lagu dhex arkay gudaha magaalada Muqdisho lugtaasi oo ahayd lug bini aadan oo la soo gooyay oo la soo dhigay wadada dhinaceeda waxa uu tilmaamay in shaashadaha laga arkay qofkii markaasi lugtaasi dhigay oo uu tilmaamay in laga soo gooyay ama bukaan ahaan laga soo gooyay sida uu sheegay afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed cadeymahaadan waxa uu maleynayaa inaa idinka haysaan oo baraa bulshada ay yaalaan CCTV-da kaamirada ka aragteen wacyiga bulshada Soomaaliyeed ay ku jirto oo yar awi nin Soomaaliyeed xibin asaga ka bukootay laga gooyay oo la yiri markii uu bogsooday bukaan socod noqday qaad asturo uu soo qaaday laamiga dhigay waa ka warhaysan baaristan waa lagu ogaaday dakiiskana waa socda laakiin umada Soomaaliyeed marka fiiriso aqliga saliimka uu eega waxaasi waxay u ogyihiin in qof maskax fiyow ay iska imaan fikirkaas sababtoo ah ariga hadii uu xanuunsado bukooda duugnaaba iska badhaaf qof bini aadana jirkiisa asaga jirkiisa inuu inta soo qaado laamiga dhige marka waxaan leenahay maskaxiyan ayaa jirta dhaqaatiirtana baari doonta qofkaasu waa lahayaa kaamir CCTV-da ka aragteen
meel walba oo laga soo tabiyo insha Allah laakiin wacyiga bulshada Soomaaliyeed ay soo martaa fog meeshii ka timida fog marka waxaan leeyahay in la wacyi geliyo u baahan tahay bulshada idinkana kaalintina qaadata sidoo kale afyeenka ayaa waxa uu sheegay in ay soo saareen digniina la xiriira goobaha markaasi biyo fadhiisidka maadaama aan la gudagalay xilli roobaadkii guga waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay in ay fogaadaan goobaha biyo fadhiisidka uu tilmaamay in laga cabsii qabo in ay dhacaan markale roobab dabeylo wata waxa bilaawday roobabkii xilligoodii la galay waxa jira gobolka Banaadir meelo biyo fadhiisi ah oo loo cayimay dad masaakiin ay ku nool yihiin iyo guriyada ah intaas waxaan leeyahay maadaama ay roobabku bilaawdeen in laga warhaayo lagana guuro goobaha biyo fadhiisiga ah maadaama biyo badan isku imaanayaan magaaladan ay sidii hore ahayn oo ay hormartay meel walba la dhisay interlog la sameeyay daadadkuna ay nagu badan karaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed dadka degan goobaha biyo fadhiisiga ah inay baneeyaan oo ay ka fogaadaan guryaha daada ah ee roobabkii sida aan kuwi horeba ka baranay wax yeelan karaana in laga fogaado insha Allah sidoo kale roobkaas iyo hadaba saameynta waxa jirta cudurada faafa ee cholera oo bilaawday kiisas lagu arkay magaalada jira waxa roobkaas iyo goobaha qashinka lugu shibo oo badan awgeed waxa dhalan kara goobaha bifadhiisiga waxa ka dhalan kara cuduro cuduradaas wax yeelan doona bulshada Soomaaliyeed sida dirteed waalidiinta iyo dhamaan xarumaha caafimaadka iyo bulshada indheer garadka in dadka ka wacyi geliyaan goobaha roobkana laga fogaado cuduradaasna laga difaac galo Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah